waxaan taageereynaa rabitaanka qabiilka dhulbahante oo sool iyo sanaag iyo cayn degan iyo masayrkooda ay ka tashanayaan maanta u fadhiyaan wax allaala wixii ay soo saaraan wax allaala wixii ay ku heshiiyaan baanu taageersanahay soona dhoweynaynaa sugaynaana diyaarna una taasi waa intaas inta labaad waxaan ogaahay meesha la yidhaahdo caynaba iyo qoorolugud in laga hanjabay oo laga sheegtay sool iyo sanaag iyo cayn hadalkan xanuujin mayo 15 sano baa dadka iyaga waxaa sheeganayay maamul goboleedka soomaaliyeed ee somalilan oo muuse biixi uu madaxweynaha ka yahay 15 sanoana la sheeganayay 15-kaasanana waa samrayna waana dul qaadanayn maanta waxaad moodaa warkiiba waa iska gabagabo waxa la sugayaaba waa shirka ee dhulbahante waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhulbahante habar kuma abtirsadaan ee rag bay ku abtirsadaan annagay nagu abtirsadaan annagay nala dhasheen annaga walaalahayay yihiin annagaa feer taagan waxay ila tahay ninkii habar ku abtirsada bay midhaa dhibaysaa taasi taasina waa middaas waxaan ka warqabaa in la abaabulayo maleysiya beereed oo ay abaabulayaan madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee somalilan muuse biixi cabdi iyo ninkaa odagaayo nuux taani la yiraahdo oo taliyaha ciidamada ah waxaan ka warqabnaa jifijifi in laysugu qoray maleysiya beeleed oo reerreer iyo qabiilqabiil laysugu qoray waa ka warqabnaa ishaan ku haynaa waa aragnaa waana sugaynaa waxaan kaloo rabaa muuse taani mise nuux taani baa la yidhaahdaa anugu maba kala aqaan hada magacyadooda imanka odayaasha soomaaliyeed waayeelada ninkaa odaga ahi 15 sano bukorkayaga ka dhaaranaya maalintii dhoweyd wuu hadlay wuuna dhaartay waxaan leeyahay maanta 15 sano been baad ku dhaaranaysa laakiin maanta anaa run ku dhaaranaya adoo dullaysan adoo qaawan adoo cagacad adoo boor leh baad ka baxaysaa deegaanka harti ama deegaanka dhulbahante baad ka baxaysaa taasina waa iga intaas waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhulbahante madi maaha wuxuu la dhashay rag aan habar ku abtirsan buu la dhashay annagaana feer taagan waxaad ka bedeli ka dhaan iyo waxaad ka qaban ka dhaan midna ma jiraan nooga baxa waddanka iyaga nooga baxa deegaanka iyaga nooga baxa dalka iyaga soomaalidu waxna waa wada leedahay waxna waa kala leeda ninna marti ugu noqon mayno ninnana wadahadal kala geli mayno gurigayaga iyo deegaanka iyaga xuduudka aynu leenahay oo maanta ay leeyihiin harti iyo isaaq waa burcu meel ka sokaysa malihin burc aynu leenahay reer burca anagu nahay halkaasaan wada degannahay naga guura oo taga deegaankiinii haddiina tegina idinku oo raalli ah oo tabartu inuu run sheegtay baad tegi doontaani intaasaan kusoo gabagabaynayaa tuutaha maanta waxaan u gashaday nuux taani beenta uu ku dhaartay